kormeerkani ay maanta sameynayeen barasaab ku xigeenka gobolka awdal iyo meerka magaalada Boorama ayaa waxa uu ahaa mid ay ugu kuurgalayeen bilowga dhismaha ballaarinta wadooyinka mid ah wadooyinka magaalada Boorama oo lagu kordhinayo dib u ballaarin isla markaasina la rabo si ay gaadiidka iyo dadweynuhu u maraan si fudud waxana Kelsin TV uga waramay hawlahan barasaab ku xigeenka gobolka awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal waxana hadaladiisa kamid ah waxaan leeyahay waa sanadkii hormarka hormarkuna aad buu fiican yahay maayarka iyo goliisa deegaanka haddaan maamulka gobolka nahayna waan u mahadcelinaynaa halka ka sii wadaan leenahay ammaantana hawga dhulineed waxa wax ka badan baa laynaga rabaa sidoo kale mayorka magaalada Boorama Sulaymaan Xasan Xadi oo isaguna dadweynaha ugu waramay faa'iidada uu leeyahay dhismahani iyo hawshani ay maanta qabanayaan ayaa waxa uu yidhi waa jidkaan ugu talagalnay inuu noqdo halbowlaha ama inuu noqdo jidka ugu weyn magaalada waa jidkii qaybta xagga uu ku dhammaanayo oo madaxweynuhu xadhiga ka sharci maanta looda yimiday qaybtan waa qaybtii agastashinka ku samaynay ee darifyadaanu kaga daraynay horumarka degmada Boorama ka socda iyo halka uu marayo oo ah maanta bulshadu ay ka turjumayso waa waxyaabaha u tirsanaya golaha deegaanku ee la qabtay mashaariicdii 2014-kuna gacanta lagu hayaa waxa filaynaa inay Noofambar dhamaadaan kastaba ha ahaatee hawshani ballaarinta iyo dib u habaynta lagu sameynayo wadooyinka magaalada Boorama ayaa waxa ay qayb ka tahay dadaalka xoogan ee ay rabaan mas-uuliyiinta gobolka iyo degmadu in ay magaalada Boorama la jaanqaado magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliland waxaana xusid mudan in mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Boorama laga sugayo in ay gaarsiiyaan magaalada Boorama heer caalami maadaama ay Boorama tahay caasimadda labaad ee Soomaaliland maxamed cabdillaahi dabshe Kelsin TV magaalada Boorama.